kulanti wanaagsan daawadayaal halkani waa dhuuxa wararka qodobada ugu waaweyn xilligan wararkeenna waxaa qeybka somalilan iyo etoobiya oo samaysay iskaashigii ugu awoodda badnaa ee ciidan iyo taliya nuuxuo si deg dega ku gaaray adisababa qorshe culus oo laysla meyldhiga kadib damaacigi dowladda soomaaliya oo afka ciidda loo daray jabuuti oo go-aan lama filaana ka qaadata xiisadda culus ee ka dhex taagan somalilan soomaaliya iyo sidoo kale etoobiya iyo geelle oo cadeeyey mowqifkiisa geeska afrika xilligan xiisadaha culus ee ka qarxay wararkii ugu dambeeyey madaxweyne biixi oo kulamadii ugu cusla ka wada magaalada hargeysa iyo wafooddii ugu badneed ee beesha caalamka ka degay somalilan xilli lagu dhawaaqayo aqoonsiga jamhuuriyadda qodobada kale waxaa qeyb kaa xasan sheekh maxamuud oo kulamo culus ka wada magaalada asmare ee dalka eliterea iyo dowlado kale oo ku soo bira isbahaysiga looga soo horjeedo xiriirka diblomaasiyadeed ee somalilan iyo etoobia xoga dheeraad iyo macluumaadkii wararkii ugu dambeeyey arrimaha doorashooyinka ayaa sidoo kale qayb ka aa tabinteenna iyo saciid cabdulaahi deni oo bandhigyo culus ku sameynaya gudaha garowe kadib gooshii lama filaanka ahayd ee ka gaaray dhinacyada mucaaradka iyo madaxweynayaashii dalka oo hambalyo u diray qodobada ayay kuwo kale goortaan waxay qayb ka yihiin warinta wararka shabakadda dhuuxa wararka daawadayaal ee u diyaargarooba isku soo noqod wanaagsan waxaad kusoo dhawaataan qodobadai ad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno ku berbaganiyo toobdhow xasubasgaraebka sare janalkeenna hel warar iyo warbixinno iynu goorkasabaahintooda halkan ayna si joogtaa ugu warino markaan aynu ku bilowno jamhuuriyadda somalilan iyo sidoo kale dowladda etoobiya ayaa sameeyey iskaashigii ugu cusla ee ciidantaa oo xilligan barbilow u ah dagaallo ka dhana oo lala gelaya laguna fashilinayo damaaciga dowladda soomaaliya ay kaga soo horjeedo qorshaha qaran ee somalilan xiriirka diblomaasiyadeed waddamada caalamka ay kula yeelanayso xogtii ugu dambaysa xilliga naga soo gaaraysa ayaa xaqiijinaya in ay addisababo ka socdaan kulamo culus kuwaas oo diiradda lagu saaraya xaaladaha taagan qorshayaasha lagu burinaya damaaciga xasan sheekh maxamuud iyo dowladda soomaaliya taliyaha ciidanka milatariga somalilan gaashaanle waa jenaraal nux ismaaciil tani ayaa addisabaabo kula kulmay dhigiisa taliyaha ciidamada etoobiya waxay ka wada hadleen iskaashiga labada ciidan sida lagu sheega war ka soo baxay ciidanka difaaca etoobiya qorshaha labada dowladood ayaa ah mid diiradda lagu saarayo xoojinta xihiirka iskaashiya amni iyo guud ahaanba fishilinta dhaqdhaqaaqa dhinacyada ay wadaan qaarkood oo ku saabsan in laga hortago hadafka ee dowladaha xidhiirka diblomaasiyadeed ay u samaysteen madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan muuse bihi cabdi waxa uu qaadaya tillaabooyin waaweyn oo la mahdiyatah oo mar kale jad cusub u jeexaysa xiriirka kooxahan ee dawlada ka soo horjeestay ee dhex maray somalilan iyo etoobiya taliya nuux ismaaciil tan iyo saraakiishii ugu badneyd ee somalilan ee addi sababo ka wada kulamo aada u culus waxaana la xaqiijiye in labada dawladood ay samaysanayaan iskaashii amni ee militari taasi oo inta ugu badan lagu jahay doono gobolladas waa awdal iyo sidoo kale seylac selal taa oo diradda lagu saarayo kacdoonna ay dowladda soomaaliya garwadayn ka tahay deegaanadaasi ka bilaabmay somalilan waxay ka dhabaysa inay xoojinayrka xihiirka saaxiibtinimo ee labada dawladood dhex maray iyo diblomaasiyadeed isla markaana lagu wareeji doono baddai ay xeshiiska kula galeen ee waa aqoonsi isdhaabsiga taasi oo mar kale dhigaya albaabadana ka soo xidranaya qorshihii xasan sheekh maxamuud iyo damaacigiisi ku aadana in albaabada la isugu dhufta hadafka somalilan ay kaga maradhalinayso hardanka ay muddada ugu jirta aqoonsi ay wadamada caalamka ka hesho nuux ismaaciil taan iyo mas-uuliyiin kale oo qaran ayaa ku sugan gudaha dalka etoobiya halka oo ay kulamo culus ka wadaan sidoo kale waxaa la filaya in ra-iisal wasaaraha ee etoobiya ay kulan la qaataan abiy axmed mar kalena la isla meeldhiga qorshayaal xasaasi oo diradda lagu saaraya xaaladaha xilligan kasoo cusboonaaday deegaanadaasi si kastaba haatee dowladda soomaaliya ayaa dadaal ku bixinaysa fashilinta h waa wadahadaladiiiyo heshiiska is afgaradka ee dhex maray dowladaha somalilan iyo etoobiya dhowaan taasi oo mar kale qaranka iyo etoobiyaba ay qaateen gu-aano lagu xoojinayo laguna midnimeynayo shacabka labada geesood si looga dhabeeyo baahiyada labada dawladood ay isaga faa'ideysanayaan dhanka kale dowladda jabouti oo waayihii dambeba ka aamusneed xaalada gobolka ayaa markii ugu horeysa ka hadasha waxayna sheegta inay ka walaacsantaha xiisada kasoo cusboonaatay soomaaliya iyo etoobiya war kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda jabuuti ayaa lagu sheegay in xiisada labada dal lagu dhammeynayo dariiq wada hadala sidaa daraadeedna ay muqadas tahay inaan xilligan dabl culus la shidin jamhuuriyadda jabouti oo haatan ah hogaanka urur goboleedka igid waxay xaqiijineysaa inay si qoda dheer u ilaalineyso madax banaanida midnimada iyo wadajirka dhuleed ee dhammaanba dowladaha xubnaha kaa urur goboleedka igad sida ee ku cad heshiiska igad iyo xeerka dastuuriga ee midowda afrika ayaa lagu yiriy qoraal ka soo baxay wasaaradda arimaha dibadda dalka jabuuti ismaaciil cumar geelo maalmihii dambe waxa uu ka fakarayay qorshihu uu taageero culus ugu muujin lahaa dowladda somalilan kadib heshiiska is-afgaradka ee dhexmara yiyo sidoo kale etoobiya si kastaba jamhuuriyadda somalilan ayaa heleysaa garabyo waaweyn iyo dowlado mar kale u muujinaya ixtiraam siyaasadeed ee ku saabsan in xiligan looga heliyo damaaciga dowlada soomaaliya eo qorshaheeda ay ku dooneyso mid ka mid aha inay ku afduulato guud ahaanba howlgallada deegaankaasi ka jiro badda deegaanka lughay ee lagu wareejiyey ee dowladda etoobiya heshiiskan ay kula gala madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi ayaa wajahaysa mid ka mid ahaa kacdoonadii ugu cuslaayo qorshayaal waaweyn dabinna ay dhinacyo mucaaradka qaybkayaay dhigayaan dhanka kale gudaha magaalada hargeysa caasimadda somalilan waxaa ka socda kulamo xasaasiyo shirar culus oo sidoo kale madaxweynaha somalilan uula qaadanayo wafuur heer caalamiya oo soo gaartay magaalada hargeysa dhowaan waxauu qorshooya in ka badan toban dal inay ku dhawaaqaan aqoonsiga jamhuuriyadda somalilan iyadoo laga ambaqaadayo heshiiska iyo sidoo kale xiriiradda diblomaasiyadeed ee wadamada caalamka qaranka maalmihii bilooyinkii ugu dambeeyey uu awoodda isugu geenayey sidii looga dhambayn lahaa ambaqaadka dowladka madax banaan soomaaliya inay somalilan noqoto madaxweyne biixi waxaa madaxtooyada qasriga somalilan ku qaabilay wafuuddii ugu badneed ee ka kala socota waddamo yuruba amerika asiya taasi oo diiradda ay ku saarayaan arrimaha xasaasiga ee gobolka xilligan ilaalinta madax banaanida midnimo dhuleed iyo guud ahaanba inay jamhuuriyadda awoodda isugu geysto lanana awood sidoo kale lagu biirin doono madaxweyne biixi waxa uu waddamada caalamka la wadaaga qorshihiisa ku aadan dardergelinta howlgalada ama midaynta guud ahaanba shacabka somalilan arimaha doorashooyinka iyo daadijinta aqoonsiga waddamada caalamka ay martida kaga yihiin ugu dambeyntiina waxaa sidoo kale socda loolama adag oo dhex maraya mucaaradyada ururada siyaasadeed ee ka jira gudaha somalilan taas oo mar kale diiradda ay ku saarayaan arrimaha doorashooyinka qaranka oo gabagabaa maanta ayey golaha guurtiga somalilan ku dhawaaqeen inay meel mariyaen <imitation> sharciga doorashooyinka horey iyoka u haysteen taa oo ka dhiga in lagudagelaya doorashooyinka xasaasiga sidoo kalena mucaaradka ay mar kale muujinayaan awood isbahaysiya maadaaba cabsi culus laga qabo inuu soo noqdo madaxweyne muuse bihi cabdi dhowaan ayuu qorshoo yahay in la galo doorashooyinka isisaarka ee ururada iyo madaxtinimo taasi oo ka dhigan mar kale jamhuuriyadda jid cusubna u furayso si kastaba haatee qaranka ayaa soo gabagabanaya xiisadaha gudihiisa iyo khilaafka siyaasadeed wuxuuna xilligan mid ka mid ahaa awoodihii ugu cusla oo isku duuban uu u muujiyey wadamada caalamka in ay ka go-an tahay difaacitaanka qarannimo iyo madax bannaane ee jamhuuriyadda qaybihii dhexe shabakada wararka ee dhuuxayad la socoteen boggena youtub ku biir subaskareebka saare hel warar iyo warbixino degdeg aynu baahintooda goorkasa halkan aynu ku warino markaanaynu aadna garawe dabaaldegyo culus ayaa ka socday gudaha magaalada garawe kadib guushii taariikhiga ah eu gaaray madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi denie markale soo noqday mas-uuliyeen ka tirsan somalilan iyo sidoo kale hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka qaarkood ayaa hambalyo u dira waxaana qayb ka a faysal cali waraabo oo sheegay in laga faa-idaysta xilligan labada do waa jamhuuriyadda somalilan iyo sidoo kale e puntland iskaashi caalamiyan uu dhex maro waxa uu sheegay inuu ubahoobo ama uu weeqayo awooddooda xasan sheekh maxamuud sidaa daraadeedna uu sheegay madaxweyne deni ugu baaqay inuusan marin wadadii hore ugu joogay labada wadan ay isaga kala faa-iideysan karaan arimo muhiima si kastaba haatee madaxdii hore ee soomaaliya kuwa haatan xilalka jooga maamul goboleedyada ayaa hambalyo u diray siciid cabdulaahi deni soo laabashadiisa oo loo arkay inay wax weyn ka bedeli karto siyaasada soomaaliya si inu xooji doono khilaafkii kala dhexeeyey dowladda soomaaliya gudahaan warinta akhbaraadka shabakadda xilligan dhuuxa waa naga intaa waxaa xasuusinaya inaad ku biirto boggona youtube haddii ay tahay markii kugu horreysaaad soo booqato macluumaad warar deg deg ah ayaanu halkani kku baahinaa alaaba quseeyo geyiga kala duwan ee soomaalida si gaar ah somalilan ee nabadgelyo